مسؤولين كتر سلمامك قبل كبنادر يا سوى ذكرى حرقة وحي يقول جريان حفيز عصوب الله قتل الجليد ضد كبهياها جارك قبع حفيز كاسيا يعني وحال لقيه رجليه دقمة ذو ذكرى مقدشة وريان مقدشة ناقص صور ما عبد الله محمد شطان أي صدري قدومي كحجين كهولها جودة مامك قبل كبنادر آذان الشيخ علي فيدو يقدومي كحجين كعرمه بالشدة مامك قبل كبنادر بسمع عامر شكيتيا يا سوى ذكرى حرق وجر حفيزك يكون شقين دونان دادك باهيا غارك قبا او مامولك الدقمده وذا جر كهر قليا حرونت الدقمده وذا جر سيدو كلانا مسؤولين تان مامولك قبل كبنادر اي داقا حدقين قرونك وعي قلينتا او لقهر قري حرونت مامولك الدقمده وذا جر قدوميها الدقمده وذا جر عبد الرحمن محمد او علي يا قاسمها دادك باهيا غارك قبا اي الدقمده وذا جر احمد حسن ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay xafiiskan isla markaana uu leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba ugu horeen umhad celinayna Allah subhanahu wa ta'ala inoo suuro galiyay inaan dhisno qayb kamid ah xafiisyada ugu muhiimsanay xarunta degmada Wadajir oo ah xarunta baahiyaha gaarka ah ee degmada Wadajir mar labaad waxaa maad u sugnatay ee gudoomiye ku xigeenada maanta inoo xarig jiray iyo maamul gobolka Banaadir oo ka shaqeeyay sidii ay loogu heli lahaay xafiisyo ay ku shaqeeyaan baahiyaha gaarka ah sidoo kale waxa farxad inoo ah honan ilaawi karin ee dhagax dhiga ay noo sameeyeen ee gudoomiye ku xigeenada oo ah garoonki wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada orientationki inoo dhagax dhigeen magaca digas ee sheeg oo kadib bulshada heer wada jir ay codsatay in loo dhagax dhigo ayagana ay dhisa doonaan insha Allah taala si isxilqaad ah anta waxaa maalin weyno ah degmadii wada jir oo degmadeen ay hadan tarkeeda in maanta dhagax dhig iyo xarig jirba laga sameeynaayo xarig jirka waxa ku jiro xafiiska dadka baayaha gaarka ah qabo sida ogtiin bo aniga degmada Wadajir mudanka soo shaqeynaye gudoomiyaha degmada Wadajir waa ninka si gaar ah ka baaya gaarka qaba gacan u siiyo gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shakiiti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir mar walba uu ka go'an yahay horumarinta bulshada waxa sharafno ah hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta munaasabadan weyn inaan ka soo qayb galno oo ah xirig jirka xafiisyada loo dhisay dadka baahiyada gaarka qaba iyo dhagax dhigidii garoonkii wacyigelinta iyo abaabulka ee degmada Wadajir inaan dhagax dhigno hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxa naga go'an horumarinta bulshada iyo inaan ka jawaabno baahiyada ka imaanaya bulshada sidaad arkaysaan xaruntaan xiriga laga jaray waa xarun muhiim u ah dadka baahiyada gaarka qaba inay helaan meel ay ku shaqeeyaan ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir gaar ahaan dadka baahiyada gaarka qaba sidaad ogtihiin xafiiskoodi weynaa waxa uu ku yaalaa xarunta weyn ee gobolka Banaadir xarumaha degmadana inay qayb ku yeeshaan tan ayaa koow ah sidaad arkaysaan kuwa kale ka badan waxaan rajaynaynaa in mar dhow la diyaarin doono garoonka sportigana waad ogtihiin waa meesha kaliya dhalinyarada ay isugu yimaadeen bulshooyinka ku nool degmooyinka ay isugu yimaadeen lagu wacyigeliyo ahmiyad gaar ayay u leedahay maamulka gobolka Banaadir gabagabadii gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa sheegay in dadka baahiyaha gaarka qaba ay la mid yihiin dadka kale ee lixdooda lixaad qaba balse maamulka gobolka iyo dawladdaba intaba ay tixin geli gooni ah siinayso dadka baahiyaha gaarka qaba maanta farxad ayay noo tahay inaan maanta meeshan laba mashruuc oo muhiim ah degmada Wadajir u ah in maanta meeshan laga hirgeliyo labada mashruuc oo kala ah xarig jir iyo dhagax dhig xarig jir oo loo sameeynaayo dhismooyin loo sameeyo dadka baahiyaha gaarka ah baahiyaha gaarka leh dad kale oo ku nool degmada Wadajir oo dhismayaashaas oo loo hirgeliyo dadkaas sida ay howlahooda ugu fushadaan ugu qabsadaan Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon Raadiyo Tusmay Telefishka CNN Muqdisho